السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أطبع إنسان يا دمانتين بمركز تأيي مروبة أدون دا لدي دا دافية دك تشوكتان وانا قلتونا شانال كادك وعلنتين سبسكرايب تلاك تأيي شير تمدام هلا دافيننا أدي أنا وانا سلام يا تيني لتشوكتين أدي أطبع نقبات علني سونا دو دمانتين بمركز تأيي مروبة تشوكتان أنت عندوني أنا برقرام يرو أدي أد كويك أو فري متغاناي حساسي أن نلو داكو بريو قدن بيو حصاب حين الله يرادو مستر حالي ورقي سوماليه دمان تود با أي سلا أضرب بوديان أو أي سلا أضرب عرريان إن هنتي نكاس عادي عاد أيان هذا الذي سقار وسقاطي وأنا الله يابي واحد مدين مدعي قارئه أما سقارئه وأتاجيو أم وبتغنى مش أفردي أما عيل أجستراه وقبو تمرك عرملك أه أما تمرك حلويا كان الله صفري إن أي مدين وقبو يعني سيجارة يعني سجى قصيص أو سيجارة أو أتاجة يد مدة. هرت رنتي دمرك الصومالية سيجوا بدينهم بدأ متقنم كجورسدان هيكون ضم بيا. عمل إنتو دفرها بدلني. وحنا وحسبوا حويان بقطع إن كنا النهاي يو حسبوا بيد متقناي إن دلكي إن قدمي إن بشدني وبابا ضاي إن رجعني أنت إن فرحة بدل هذا اللي بني سوشيجين المسؤولية قادك وآدي أتقولي رضن دوري المسؤولية قادان حياة فرحة بدل أي سببي إن أي قريو دمان تمركونا يا عرم المغدان أوكي عرم تو آدي أتحكو سارة ونا أفلقاتية إلا حد نوع أفلقاتية تسوي تابت بيكوز أنا وحن كم ده عرم شا إن سوماليات يو أفلقاتين يو متكم ده يعني أنا وعاد حاليا وحو يلي او افكا كل فطاي ان كواركا استابا مركي عارمو النقطو ان مرئي اللبا يصدحنين اي سوفران اي سوفري سانيسا مركاسي ارانيسا ويكن وذين لطلنا يا او تلان يدين سو تشيدين اي يوتوب نوي فرانيسا خطو رندي ادي ادبان الله يا بحاليو بكوز ادوكو با دي امكا ادي سا لورديغو دانكا ادي لورديغو ادوكو با عارمو الباتاي هنتي كوربا خاسو دوني بروبلم باتسو مرتاي أدو قيقي أولي أياد إما كان سوق الشيء أولي إكسبيريس بان لي هاي طاير بان سو نقضي واللي سو استعمالي فلان وفلان وفلان وكديد وكات أدو سو أولي وصور دا مادا نصوهر فريسة نلا استعماش وراه دا دي إن حد روح على تاقس عمر كي متو سوماليات لا متو سوماليات بايس كال عمر كي وحلو دي لي هاي إن والا شاب ري عمر نقن موقتات صفرتين وعرم لما تدو دي كتشرتان مدي الله واحد صفرتين وما كان ماير انتي marka in egg waxa tiri amru waxa inaan yaro labaatan jiray inoo soo hor fadhiisay weydoon u arkuwayn oo inoo hal weeyay xaqraada tan gabad la soo furay mar iyo laba iyo saddex ay intii youtube furato in soo hor fadhiisanaysay leedahay hablahan la talinaya iyo niman ma jiraan hablahan la talinaya hablo soo fadhiistay intii leedahay runtii aad baa kula yaabay aadna waan kugu qoslay you know why waxaan kugu qoslay because ina tayra labaatan jirka 19 jirka 17 jirka experience ay ka hadasho mabalahaba wax alaali wax meelanti ku soo fadhiisato tirada rag Soomaaliyeed baan ka waramayaa mabalahaba mabay arag buuli food ba ismay darin dibaato ma arag waxay ka waramaysa marka ma been abuur raad dan markay ina yareyntay soo fadhiisato tirado rag baan ku bilinginay rag baan ka hadlaya ya ayaa been oo halkay gabadh experience leh rag ay soo arkeen foodays soo tareen waxay yihiin iyo waxa gudaan ba garanaysa ay soo fadhiisan lahayd ka hal lahayd anigu waxaan arkaa marka inanta yari inay been abuur iyo xaalad abuur iyo waxaan jirin ay ka waramayso tan la soo furay tan la soo furay nimbay soo maray experience ba leedahay ama mid ha ahaado ama ma ahaado saddex ha ahaade wixii soo maray waayihii soo maray waxay soo aragtay ayay ka waramaysa sidaad oo kale xal ina dimka soo gubtay oo laba iyo saddex iyo waxa soo martay ma garanayne kulli inay nolol ka soo gubtay oo adduguba afkaaga ka sheegtay inad waayay arag noqtay inad daayir noqtay in lagu soo furtay ololkii ku soo maray dhibaatooyinka ku soo martay maanta halkan ay ku soo fadhiisay ayad rag ugu warramaysaa sidoo kale obsidkii waxa diidantay dumarkii saado kale soo gubtay ee saado kale soo rafaaday inay dumarkii wacyi galiyaan oo dumarkii la hadlaan oddo markuu sheeg waxu sheegaa ay diidan taad hortaagtay isu xil qabtiyaa waxaad suuqa qabtiisa aniguna waan diidanahay dumarkii inay waraman oo na falgaadeenaya aniguna aanu soo gubtay baan doonayaa ragii inaan u waramo isu ka sawtii walaa baan isqabanayn taa ka soo gubtay
waxaan ku leeyahay annagu hadaanu dumar nahay gabadh waaye araga soo gubatay agahaaga si fiican igu farxaliyo manaa waxaad si mudda smart you think you're very smart you're very intelligent lakiin see you're not that much deep down saa umadsii dheeri saa nooma sii ridna gabadh aan soo guban gabadh aan guri ka soo guban gabadh aan laba guri ka soo guban gabadh aan saddex guri ka soo guban waaye arag ahayn intelligent ahayn ninka hore waxay kasoo aragtay aan noo sheegay kii labaad waxay kasoo aragtay aan noo sheegay reasonka labada guri ay ga soo gubteen aan noo sheegay raggaas behaviorkoodii say u dhaqmayeen iyo say ahaayeen aan noo sheegayn oo noga warramayn yaa mooyaane nag anuga mar kale ma wareysanayno because waxaan ka wareysanaba male inan yaroo labaatan jira adduunba wuxuu kama ogaa inta labaatan jirka waxaa nooga waran dumarka waxay nooga waramaysaa waxay nooga waramaysaa secondary schoolkii iyo waxay nooga waramaysaa dhalinyartay saaxiibka ahaayeen iyo kofeega cabi jireen bay nooga waramaysaa nobody needed that adna waad ogtahay saa awgeed ayay waxay kuugu tahay dhambiil dab ah inaad dumarka carmulka ah mar kasta iyo mar walbaba aad aflagaadaysid kolaad sixni baafa ku sheegtid kolaad tiraad shandad weyn intaad soo qaadatay taada alaabtoodii waa shandadaas kolaad tiraad khaari kharaabay oo meel yaalla maxaa lagu falaya kolaad tiraad camalka waxay tiraahdaa rag ma jiraan rag ma jiraan waxaad doontitahay aflagaadadantod kolay anugu ma aflagaadaynayno laakiin waxaanu idin aflagaadaynayna dhambiil dab ah gabadha waaye arag ah ee camalka ay idinku tahay uga gubanaysaan waxa weeyaan because experience fara badan bay leedahay waxbay soo aragtay goobaabintii iyo waxay soo aragtay bay dumarka la wadaagaysa oo hablahan yaryar ee aad ku qamaamaysid aad leedahay halkan anoo soo fadhiistaan aad leedahay yaa ayay cashar siinaysaa ayay wax u dhigaysaa ayay kii xumaa iyo kii wanaagsanaa kala baraysaa ayay waxay baraysaa kay soo martay qodobada ku xumaa iyo qodobada ku wanaagsanaa bay baraysaa waa jaamacad rabbaaniya oo ay u baahan yihiin jiilka soo baxaya iyo dhalinyartu xaliye weliba hablo husay yihiin ma fahantay haddaba mid baan kugu soo gabagabeynayaa barnaamijkana magaciisa waxaa la yidhaahdaa barnaamijkana weli magaciisa waxaa la yidhahdaa weligaa yus weligaaba halkaa kasoo yus ya annagu waxaan dhegaysanaynaa gabadh waaye araga saddex guur iyo afar guur soo martay soo gubatay experienceka ilaahayda ka buuxa inay nooga faa'iidayso anigaygana waxaan ku leeyahay anigaygana waxaan ku leeyahay anigayga hablaha dhalay iyo hablaha maxay tahay walaalahay dhaleen iyo hablaha yaroo dhan experiencekood waxaan u baahanahay inay dhegaystaan meel farsash cashar ka qaataan gabadh soo gubatay ha saasaan u baahanahay saaad adiguba usoo gubatay aad u gubatay aad usoo gubatay aad halkaa usoo fadhiisataa doonaysa ragga inaad gawaabsid dumarkiina aadaa taagtid camu iga dabadhe aababa waxa la yihahdaa baaba xaliya la yihahdaa iga dabadhe maxay ta raggaan usoo baxay looma baahna gabadh soo daashay looma baahna nin soo daalay looma baahna nin soo daalay saadoo kale oo soo daalay oo soo gubtay looma baahna sidaa aada u leedahay looma baahna ayaanu annaguna taayada soo daashay soo gubatay uga dhegaysanayna wax intaanu meel fadhiisano tim xaliimooyinka ma aragta aqoonyahanka mata soomaaliyeed hablaha aqoonyahanka ah ee soo gubtay ee aqoonta ku dheehan tahay waa laydiin baahan yahay dhammaantii ba youtube soo furta halkan kasoo warrama noo soo sheega oo noo faa'iideeya ya sacabadaanu idinku sidanaa waa loo baahan yahay aqoonyahan fara badan oo soo baxay oo master degree haysta oo guryo fara badan ay mataqaanay kasoo gubteen inay noo soo baxaan oo ay noo soo fadhiistaan iyo youtube noo furtaan experiencekooda aanu ka qaadano blasher anaga aad iyo aad ugu faraxsan soo dhawaadaan ilaahay maya hablaha aqoonyahanka ah ee mataqaanay master degreegasita soo dhawaada xaliya continue yaan barnaamijkaagu halkanu kasii soconayaa inaad hablaha carmulka ah amarka ah ee nabigeeni maxamed aha sala allahu caleyh wasalam uu u duceeyey halka maalinkaas intaad usoo fariisatid gaadi daali baa tahay bahalkaagu waa waxay tahay waa shadada waxay tahay cidna wax kugu falmayso markaad soo daashabaad anaga naa leedahay waa nala hadlaya waa nala talinaya yaa nala hadli lahaa oo nala talin lahaa markaa wax noo sheegi lahaa haddaana iyagu nala talin mina yar waxa laali waxay adduunka ka ogtahay ba jirin oo labaatan jiro imika adduunka usoo baxday oo nin wuxuu gudo iyo wuxuu galo aan garanaynin ya oo gebigeedaba adduunkeeda iyo shaarkeeda kabaheeda la ciyaaraysa
iyo Starbucks-keeda ka soo qaadato kafee gabageed oo saa ula ciyaaraysa ayaan markaa intaan fadhiisano dhageysanaa miya aan ku raano war waxay nooga warramaysaa Starbucks way nooga warramaysaa kabaheeday nooga warramaysaa timaheeday nooga warramaysaa waxaasi ka warramaysaa markaa waxaas ma experience ma mise mise waad ka baqaysaa dumarkaad ka baqaysaa experience kale ee saadaas oo kalidii soo gubtay ayaad baqdeen miya waxan ma baqdeen baa meed baqaysaa FIFA amalka ummadda Soomaaliyeed FIFA hablaha aqoonyahanka ee ummadda Soomaaliyeed ee mas degreega haysta intaas aan barnaamij ku soo gabagabeynaya adiga kaftaada waxda iyo ana wax waxa doonaysaa samee erkay dhulkana soo guji waxa doonaysaa samee FIFA online amalka ummadda Soomaaliyeed oo aan ku mid ahay yaa walla ibil bal quruxda iyo sharafta iyo karaamada nagu duugan ee kasaan u eegnahay waligaa wax maanaan dhibin waligaa wax maanaan xumeyn waligaa guri maanaan dubin hablaha wax wanaagsan baan u sheegnaa yaa hasaa haatan waan ognahay in rag wax qaribaya oo dhibaataysan ay dunida joogaan yaa nama kasaynka lacaynka lacaynka laysaa u dhaqmaysaa u dhaqmo waan wanaagsan ka carra ayaa diid nuxun ka carra ayaa diidanta oo naga hortaagantay miya oo noocaysa oo maalinka si shidad weynu gawooday u sii talada caafi waa intaa laa kaasay wariyaa wax isku falo xishood baan ku leeyahay maskaxdaaduna intaasay leegtahay dadkana kama intelligensanid ma fahantay yaa waxaan ku leeyahay walaalo take it easy staji staji xalii aadna waad nisalaamaya dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.